السلام عليكم على خضاب وحاجرته صن أي سنة كل إنسان لح مليون أو قف أو بني آدم قرن كان أحد كجرنا قرن كان لبعتنا الكوبانا وحاقول لمن دونا هل بليون أو قف هل بليون أو قف أي أقول لمن دونا وحابك هكسي دران صن تاس ضد بدن أي إبسدان وعبانا وحان أمالين يا إناد كراتي صن تانك هاليو أو ميدا صن تانك هاليو وسيجاركا walaal dadka sigaarka caba waxa ay gaarayaan 1 milyan oo qof yaani dhanka kale hadii aan kugu akhriyo waa 1 bilyan oo qof sidoo kale dhanka kale hadii aad ka fiiriso waa dadka adduunka ku nool 420 ayaa sigaar cabta 800 oo kun waa rag 200 oo kunna waa haweenay waxa sanadku waxa la iibiyaa haddaba sigaarku waxa uu sababaa 6 milyan oo qof in ka badan dhimashadooda halkii sanaba qarnigii aanu soo dhaafnay qarnigii 20aad yaani 1900 ilaa 1999kii ma qiyaasi kartaa walaal inta u dhimatay sigaar cabis waxa u dhimatay 100 milyan oo qof 100 milyan oo qof runtii intaas tirada intaas leeg kumayna dhiman xataa dagaalkii koobaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka sidoo kalena baaris markii la sameeyay culimadu waxay sheegeen in qarnigan aanu hadda noolnahay qarniga 21aad ay dhiman doonaan ay sigaar cabis u dhiman doonaan 1 bilyan oo qof 1 bilyan oo qof inuu dhiman doonaan sigaar cabis taasna waxaa qortay munadamada saxa caalamiga hay'adda caafimaadka adduunka 700 ee sano ee la soo dhaafay dagaalada xitaa kumeena dhiman 1 bilyan oo qof hadaba su'aal ayaa meesha ka dhalanaysa maxay dowladaha adduunka u mamnuuci lahayn sigaarka maxaa loo soo saari lahayn qaanuun mamnuucaya sigaarka maxaa loo xiri lahayn warshadaha sameeya sigaarka maxaa suuqyasha looga mamnuuci lahayn sigaarka suntaan maxaa adduunka looga xiri lahayn jawaabtu waa tan isku dayna inaad ila socotid ilaa dhamaadka shirkadaha sigaarka iyo tubaakada waa shirkado aad iyo aad u waaweyn waxayna helaan faa'iidooyin aad iyo aad u badan faa'iidada ay helaan waxay la mid tahay faa'iidada ay helaan shirkadaha petrolka shirkadaha petrolku waa shirkada adduunka ugu faa'iidada badan lix shirkadood oo sigaarka iyo tubaakada sameeya faa'iidada ay helaan waxaa weeye 3.5 bilyan oo dollar sidaas darteed markii ugu horeysa dowladaha waxa uga soo xaroota canshuur badan faa'iido badan hadii la helo canshuur badan ayaa soo xaroonaysa mid kale oo aadan ogeyn waxay tahay shirkadaha sigaarka iyo tubaakada waxay taagan yihiin dhabarka dambe ee dowladda dhabarka dambe ee siyaasadda sidee tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa dowladda Mareykanka marka la marayo waqtiga doorashada yaani oo xilmaanada la soo dooranayo shirkadaha sigaarka waxay sameeyaan waxay hanti siiyaan oo lacag ku maalgeliyaan xilmaanadaas si hordho markii loo soo doorto ay u noqdaan afwax cunay xisho waxayna ka hortagayaan sharci kaste oo dhibaya shirkadda sigaarka iyo tubaakada sadarteed aad ayay u adkaanaysaa inay baarlamaanka ay soo saxiixaan sharci ka soo horjeeda warshadaha sigaarka iyo tubaakada ama wax u dhimaya sanadkii 2010ka sigaarka lagu iibiyay adduunka daafihiisa iyo tubaakada la iibiyay waxay gaaraysaa lacagti ka soo xarootay 720 bilyan oo dollar yacni trillion ayuu ku dhawaati shirkadda Philip Morris ee USA ku taala waxay ku raaxaysataa faa'iido aad iyo aad u badan sanadkii faa'iidada u soo xarootan waxaa weeye 16 bilyan oo dollarka Mareykanka arrintu waa ganacsi mar hadii lacag meesha timaado dowladaha waxaa ka imaanaya maamulka dhacankan adigoo gaajaysan aad gaajo ku hayso marka cunto lagu soo horrigo yaani dhaxayn ka imaanaya maamulka kuwaas oo kala dowladaha ka imaanaya markaas oo kala yaani hadii meesha lacag timaado wax kasta way bedeli kartaa lacagta marka dowladaha waxaa uga soo xaroota lacag aad iyo aad u badan ayaa uga soo xaroota sigaarka si la midana aan ku sheego dadkii sigaarka bartay kama maarmaan maxaa yeelay warshadaha sigaarka waxay ku daraan sigaarka maado la dhaho nicotine maado la hayo ku daraan nicotine kaas yacni qofka waxay ka dhigeysaa sidii kaloon yacni kaloon marka soo dabanay sidoo kale birta markay gasho iskama u saari karo saasoo kale qofka marka uu sigaarka barto ma iska joojin karo
sidaas darteed dowladda Mareykanka haday isku daydo inay albaabada isku laabto shirkadaha sigaarka waxa xanaaqaya oo mudaharaad sameynaya shirkadaha ma noqonayaan bal ay waxay noqonayaan xarfanta cabta dadka sigaarka cabo ayaa noqonaya dadka mudaharaadaya ee kacaya ma ogtahay walaal bilowgii qarnigii 20aad in shacabka Mareykanka ayuu arkeen inay gabadhi sigaar cabto inay tahay wax akhlaaq xuma asha xuma inuu arkeen ilaa laga gaaray sanadkii 1923 haddaba maxaa dhacay sanadkii 1923 sanadkii 1923 waxa dhacday waxay ahayd maalin ciida waxaana la joogaa New York waxayna ahayd meel ay dadku dhan isku soo baxeen sidoo kalena waxaana ka marreen oo joogay miidiyaha dadkan joornaaliyasha iyo sawirqaadiyasha ayaa joogay kadib gabdho qurux badan ayaa yimaaday bulshada dhexdeeda meel fagaar ah oo dadku dhan ay joogaan ayayna sigaar la istaageen oo ay sigaar ku cabeen kadibna miidiyaha wuxuu ku tilmaamay taas inay tahay xurriyad xurriyadda haweenka bal u fiirso walaal xurriyadda haweenka xitaa waxay rabaan in geeri markay timaado dumarkana ay la soo galaan dee ragga kaliya inay laadaan ma rabaan dumarkana inay la dhintaan ayay rabaan laakiin dadku waxaynan ogeen inay arrintaas ka dambeysay shirkadaha sigaarka maxaa yeelay waxay rabeen in ay helaan customer badan yacni meeshii hal sigaar iibin lahaayeen waxay rabeen inay laba iibiyaan inay ninkana ka gadaan haweeneydana ka ganaan inuu xaajigana cabo xaajiyadana cabto mugti labadaba inay cabaan bay rabaan arrintaasna way hirgashay oo waqtigaas laga bilaabo gabdhihii waxay bilaabeen inay ka toortaan iyagana bal u kaadi wax yar hal mar xusuustaada dib u celi walaal xusuustaada dib u celi meeqo jeer ayaad filim ku aragtay gabar sigaar cabaysa yacni hadii aad yacni horey usoo daawan jirtaa ma haddii hore aad soo aragtay meeqo jeer ayaad ku aragtay bal iswiidi soo xusuuso meeqo jeer ayaad ku aragtay nin aad iyo aad u dhisanaa is leedahay ninkan waa nin aan caadi ahayn oo sigaar cabiya maxaad u malaysaa in haddii aktarka uu sigaar ula soo baxo uu cabayo inay tahay arrintaas arrin kadis ah meeshu hadday ganacsi timaado wax kadis ah ma jiraan tusaalan ku siinayaa gaari qurux badan oo filim lagu soo daray haddii aad gaarigaas ha u umaleyn inuu kadis meeshaas ku yimaaday bal shirkadda gaariga ayaa codsatay in lagu soo daro gaarigan filimka sidoo kalena taleefon yacni taleefon nooc kala haddii aad filim ku aragtid oo yacni qofkii la soo baxay ku hadlaya ha u umaleen taleefankaas in meesha la iskaga soo daray bal shirkadda taleefanada ayaa keentay ganacsi hadduu meesha yaallo wax kadis la dhaho ma jiraan markaas waxaas u dhan waa xaysiis ee wax kadisa ma ahan sanadihii lasoo dhaafay shirkadaha sigaarka iyo tubaakada waxay caadaysteen inay adeegsadaan dadka bulshada dhexdeeda caanka ka ah yacni tusaale ahaan oo kale dadka ugu caansan adduunka Cristiano Ronaldo kale yacni Instagramka markaad fiirisid waxaa ku xiriirtay 100 milyan in ka badan ayaa followers ah marka waxay yacni bilaaween inaa dadka yacni bulshada dhexdeeda caanka ka ah oo kale ay adeegsadaan sanadkii 1983 ninkan actor oo selfish strong maka qabtan buliya aniga kulli ma garanayo walaakin waa sawirka ninkan u jeedaan markii aan wax baaray ayaan arkay magaciisa ninkan sanadkii 1983 shirkadda Williams waxay siisay 500,000 mar uu jiriyay filim filimaantiisa ka mid ah in uu ku soo daro asagoo sigaar cabiya inuu sigaar asagoo cabiya ku soo daro ayaa waxay shirkaddaas ku siisay $500,000 dadka ayaa la rabaa in loo tuso in ay tahay waxaan wax caadiya sidoo kale waxaan kugu xujeysanayaa haddii aad tahay reer Hollywood ood yacni waqtigaaga aad meelahaas ku lumisid bal inaad soo heshid filim Hollywoodka ka mid ah oo aan ku jirin sigaar cabis yacni saa kusoo hesho waa adag tahay haddii aad soo heshidna waa rafaad badan kadib kolle aan isma dhahay waa helaysaa shirkadda sigaarka ayaa waxay qandaraas la gelaysaa shirkaddan filimka soo saaraysa si loogu soo daro sigaarka oo la cabiyo yacni aktarka dadka hadduu isagama dhahayo sigaarka uu fiican sigaarka ha la cabo laakiin mugga sigaar la soo baxayo ka tuuranaya sadarta qofkii daawanaya wuxuu arkay inay caadi tahay waxaan uu sigaarkii la cabo caadi yahay laakiin ma arkaysid milkiilayaasha shirkadaha sigaarka oo sigaar cabaya haddii aanu laabano waddankeena soomaaliyana runti aad iyo aad ayaa la cabaa sigaarka been mise run runti yacni anigu saan soo arkay aad iyo aad ayaa la cabaa yacni meelaha keliya aan uga cabin oo arkay waxaa weeye meelaha ay Arsenal ka tiriyaan yes
يعني قف إنه قال إسكوس وحر وقال كده حدي سجارة يشاد وكلنا ما هن يعني ده مجرد عادي جماعة أركز قف سجارة عبية أما يشاد عناية لقى مني يبين على ركتيد وأمريكا كتير يعني الكريم لكن مالها كله أو أسكرتان صومالية ديو إتشوغان وقدم بنتي واتكون مع سنتها ولا عبد الله شاد وقرح أيضاً فكرك هكذا نقيت كمان تبي نقول هذا بإذن الله أنت المركز ككل مين أنا إن شاء الله نجلس على القناة كنا على خطاب وسبسكرايب وسوسر لايك ترى هكذا ما من شير تنقصي ترسو مو كلامه